بسم الله وابو انجير دي هلكان وحان كدوبا يا قبي لا يراهدو باقي بشارو وا قبي تاغيرا اه او امبلان كو تاغيريو حبناها اوغو فرفرعون اوغو هوريو مدحوين الدني قيبا كميدا غولها وسيرهدا يو غولياشا كلبا غودهان بنتلان او امبلشدا كو ديري غلينيا اني لبا جباران ودردر غليان وحقبتك يهورو مركا اي غارين iyo kuwa dhaliisha iyo ceebta ka sheega Puntland ee beenta Bomboniya oo aan digniin siinayo in dhoweyd babaab gabay ma tirin barashadaydii iyo baaxadsoorahaygii ma oran baawir kala haye maantana tixdii loo bogaan soo bandhigayaa Puntland ilaahay ka yeel xira barwaaqeed ee burji iyo waxa lagu dul furay burunji khayraad ee buuga maamulada waxay gashaa baalka dahabka ah ee birimiyo wankay haysataa oo billaahi barbarkeedu waa daahir iyo bila magaaraan ay waxan si baaq u dirayaa kuwii beenta qaadiyay deeni waa ninkii baawir loo baahad loo adag ee waa boqorkii daaroodka iyo lagama bayraan ee bashar madax noqdana wuu sitaa boqol kun oo goor ee bidixdiisa kuma aadi karo ruux isbidayaye wax kastoo bog iyo baabacali uma babeeyaan boqontuu ka xiray ruux kastoo baaliq loo filay afarta ama kala bayrinine budulka ma uu jeexay Cabdullaahi Bilal ku ka shiday baaxadii gabay dhe basarku u liishamay iyo bogashadiisii dhe burhaan uu Ilaahay baxshiyo barakadiisii dhe afar kalena booskeedii waa soo bandhigayay Hassan Shire Bil noo dhalatay iyo waa nin loo bogoyay barbarku inoo joogo waa baahi tirayay lug ator bartiisii iyo ku filan booska loo diro ee bulshaduna amaantiisa waa badinayaa ninay wasiirkii waxbarashadu runtii waa gu soo baxay sidii wabi burqodayba ardadu loogu soo baxay bilad iyo shahaado ay helaan kamana baaqdaan ee ballanteenu waa jaamacada barashadoodii baxsiis weeye golayaasha iyo baarlamaankuba ah afarta ama kala bayrinine budulka ma u jeexay Cabdullaahi Bilal ku ka shiday baaxadii gabay dhe basarku u liishamay iyo bogashadiisii dhe burhaantu Ilaahay baxshiyo barakadiisii dhe afar kalena booskeedii waa soo bandhigayay Puntland waxaa lagu yaqaan bilic dhamaanteed ee buuraheena qurux baa ku idil iyo banaankii iyo durdurki iyo biyuhu kama go'aan bilaha jiilaale beerahana miruhu kama madhaan waa si badiyaan burji weeye xooluhu ilaah nagu baraaray badduna waa ilaah iyo hobiyo laaska bogaxiis dhulka baaxadaaloo ilaah wada barwaaqeeyey beeshii ilaahay ku dhaqay boqorku guuleeyey qof bukaana iyo kuwii xun iyo hare bakhaylkii iyo boorka waxaa lagaga tegey kii Puntland ceeb ee afarta ama kala bayrinine budulka ma u jeexay Cabdullaahi Bilal kuu ka shiday baaxadii gabay dhe basarku u liishamay iyo bogashadiisii dhe burhaan uu Ilaahay baxshiyo barakadiisii dhe afar kalena booskeedii waa soo bandhigayaa dadka reer Puntland adduun way isbedelayaa bulsho yahay waxqabad iyo wanaag waad u badateen baashaad ka dhaafteen dadkii idin la beegnaaye inaan boqol jibaaraan rabaa biritankeenii kuwa dhaliisha Bomboniyo beenta fidinaya qolo kale u beertaagayaan baaq u diraya baabacada midigtiyo weliba bidixda oo taagan gacan bir ah in lagu qabanayaan ugu bishaarayne wabillaahi towfiiq.